عبد الله يا احمد محمد ذهب وكترسن وكان كسر حسبك معارضك وطني تلفزيون كيستار ورئيس كوسيني مقالده هرجيسا يا مركي ورئيس كهادلي اركتيدو دلحي دغان كي حكومه الصومالي لا تبغو سولسي مامولك كيد كاما شدالك بربره يا ديغي كترسن مدار كيغال وي هور غانت اوغو هيين شركه غاري حالادو شيغي اني كتاغنتي غوبلكاسي سنك وحكومه الصومالان كتلمامين اني كغابسي سوغاريمان كادلينا waxa uu yiri looga xisbahan mowqifkeenu wuxuu ahaa in ala hantida qaranka nooc ay ku tahayba ee qaranka loo soo celiyo madaxweynaha taa uu ku maatay oo aan ku hambalyeynaa inta waxaan leenahay madhadhowa waa in yaro faraguudkooda toddobaadii bilood madaxweynuhu xafiiska joogay hanti lunsiba dhacay dad shacab oo qeylinayo tiifyada ka qeylinayo dhul baan laga qaaday laba la maqlayay oo xukuumadda ku eedeenayay waxa soo dhayn in clear hadana cadaadan baa loo baahan yahay sidaadaba dalka oo ogtiino sharciga ayaa wax walba ka weyn sharcigii qaban lahaa hantida marka ma taqaanaa ee uu qofka lunsado lagu xukumi lahaa ee ma taqaanaa lagu maxkamadeyn lahaa muuiman xukuumad marka sharciga inay abuurto baarlamaanka la keeno hantidii qaranka dhammaan la soo celiyo xaaladda laakiin maanta taagan ee dadku dhammaan u wada dhig taagayaan waa xaaladda gobolka sanaag magaalada ceyrigaabo sanaag ceelaf weyn iyo eriyada hawsha ka taagneyd waa lagu guuleystay alxamdulilah rabbil caalamiin si wanaagsan oo u dhacday daradoo maqlayseen gaadhigii banka golhaba la kaxeeyey dhallinyaro badan oo raggii soo dagaalamay waddanka usoo dagaalamay ayaad baxay halkaa ifafaalaha ka muuqdaa ma qurux badnaa haddaba halkaa waxyaalaha keenaya ilaa in hoos loo eegaaye xukuumaddu xaalad abuur ay ka kow tahay ayaa ka dhacday halkaa oo waxa weeye qorsho xumada xukuumadda ee ku salaysan amniga gobolka ama degmadaasi waxa uu gelinayaa xaalad adag buu gelinayaa dadka degmada ku nool soddonkaas sano ee waddanka aynu joognay ee xukuumadda Soomaaliland ay jirtay dhowr labaatankaas sano wax dowladda oo rasmiya oo ay arkeen ma ay jirin waxay arkeen wax faraguudkoodaba ahayd dadkii nooca ahaa waxay dareemeen saluug fara badan oo xagga dowladnimada ah waxay sidaasi ka dhow in loola tacaamuloba ahayd waxaa la sameeyey gacan bidixayntii faraha badnaa ee lagu hayay dhaqaalihii iyaga ma taqaanaa laga go'doomiyey dalku qaybsanayay waxaasoo dhan wuxuu dhaliyey in kacdoon dhallinyaro iyo aqoonyahankeeda inuu ka dhasho taasi dhibaatay keentay marka iminka waxaa loo baahan yahay xukuumadduna inay ka dayso sidii hadda wax ku wado dhallinyaradaana adeer dalku waa dalkoodii hawshana wadaan inay joojiyaan dalka ku soo noqdaan kornel caare iyo kornelada kale raacayna in iyagana si miiri qabta ay waddankooda ugu soo noqdaan oo loola hadlo oo ma taqaanaa rag odayaalo waayeela ay maqlayaan loo diro oo aan xaaladdaas aynu nagu sii socon ayaynu u baahannahay waa xaalad khatara dalka khatar ku ah lafajab ku noqonaysa waxaanu u baahanahay in si degdega looga howlgalo xukuumadda in badan baa lagu eegayo iyadu annaga xal soo wadna iyo annaga xal samayn doonna iyo annaga wax wadna ayuun bay waday laakiin maanta waxaad moodaa in calamtarab soo dhaaf shacabiga reer ceyrigaabo meel walba ay joogaan dareenkaa way qabaan arrintii way sii adkaanaysaa xukuumaddiin wax farsamaa ma hayso dadku haystajiyo nimankaa waayeelkii halkaa u tallaabayna waxaan leeyahay ha la wada hadlo oo wadahadalka ogolaada oo ma taqaana qarankiina u tura oo ha laysu yimaado hadduu ilaahay yidhaahdo madaxweynuhuna hantida qaranka ee hadda la wado hawsheeda dee halkaa kaga sii dhowaado oo way fara badan tahay hawsheeda ha galo oo ha dhammaystiro insha allah wada haydsaad sheegaysa wadahadal dalkan wuxuu halka kusoo gaadhay wadahadal wadahadalka in lagu dhameeyo haddana noqonaysaa insha allahu iyaguna ay dheganugloodaan xukuumadduna ay sidaasi ka furfuran ay samayso wadahadalka la sameeyo dalka turaare loo sameeyo insha allah ismaan axmed ismaan star tv hargeysa